iyadoo wali uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreeya maamul goboleedka galmudug ayaa waxaa dadaallo xooggan laga wadaa sidii loo dhexdhexaadin lahaa madaxda kala fadhida dhuusama reeb iyo cadaado suldaan cabdicasiis cumar dadbayl oo ka mid a salaadiinta soomaaliyeed haddadatanna ku sugan magaalada dhuusama reeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug ayaa idaacadda simba waxa uu sheegay in madaxda ugu sarreysa galmudug ay diideen in ay isku yimaadaan islamarkaana salaadiinta iyo sidoo kale nabadoonnada isxilqaamay ay diideen inay qaabilaan suldaan cabdicasiis cumar dadbayl ayaa hoose ka xariiqay in haatan wixii ka dambeeya aan la fiirsan karin maamul hadba intii la dhiso marna gadaal ka dumaya wuxuuna sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka galmudug shabadkooda khilaafka ka dhexeeya waa u yeeray labadooda xildhibaanadeeda meeshi kale waxaan ku dhibin gacan lagu siiyo kasoodaka laakiin dadkii hawsha iskare dabadkeedu waa makaladii marka waa noodaa welinamay sameeda waanu sugurna waxaan laanaa waxaa ka sokeeya laarimahaya xotama jiraan maga ku dambaynahayaa labada dhamba dhuusama reeb iyo cadeeda waxay arimahayaan xotama jiraan maa wax ka jiraayaan waa runta waa dadkan dowladdiia samaysay dowladdoodiibaa wax ka jiraan maga wax kaleeto wax ka jiraan oo wax ka qabanaysa oo looga qabanayo barbagaaleyna kaga kulameen garmigu waa garmigu waa dowlad waa risaanaysa anagu maamulka u dhiibana waa u yeeray hadday idaan waayeenna waa sugayna hadday idaan waayaana tallaaban qaari doonaa hadaala waxaan ku yiri hadan waxaa ka horay in la warahlo inay isu yimaadaa ka horeysa waa u yeeray baan ku diray inay noo yimaadaan baa u yeeray loomaysan imaan geesta kale suldaan cabdicasiis cumar daad bayle oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in maalinnimadii shalay ahayd ku dhowaad konton oday oo isxilqaamay ay u tageen madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geella xaaf balse diiday inuu axmed ducaale geella xaaf la kulmo odayaashaasi waxa uu sheegay in maalmaha fooda ee nagu soo haysa ay soo saari doonaan bayaan ka dhan aha madaxda ugu sarreysa galmudug wuxuuna sheegay in haatan uusan bahda warbaahinta la wadaagi karin tallaabada iyagu ay qaadi doonaan rabaan la isku hayo markii la yimaadeen baan sheegaynaa marar maahay aaka anagu yaarbaanahay dhaqan baanahay mas-uuliin baanahay wax aanaan inaan ka hor dhacno sheeko ma rabnaa markay noo yimaadaan baan xalinaynaa baan ku inagaa naqaana waxa noo keesa ku xalis mayso hadday noo yimaadaan wayaana tallaab baan qaadaynaa tallaab baan qaadaynaa sheegi maana inaan tallaab qaadanto aan gaaray waqti leeda ma garan anagu xamid baan kalenahay alaarasaan kalenahay anagu kala reemada hayaal waa isku xiranahay odayaashii milkiilayaasha garmudugse waanahay waana sugaynaa saas baana ugu dambeeya waxa weye garmudug reer u dhiibanay noo imaada waa inu yeeray imaada noo imaada noo imaada mar laba dhaafa shan lagusoo leegayna khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka galmudug ayaa marba marka kasii dambaysa kasii daraysa shalay bayaan si wada jir ah ay u soo saareen 14 wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada galmudug waxay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geella xaaf inuu xilka banneeyo dhinaca kale wararka ay ka helaysa idaacadda simba magaalada cadaada waxay ku soo warramayaan in hadda madaxweynaha galmudug waa madaxweyne ku-xigeenka galmudug gudoomi ah baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa haatan hoteel ku yaalla gudaha magaalada cadaadu ay ku leeyihiin kulan qarsoodiya kulankaas ayaa la sheegay inuu yahay mid ka dhanaa madaxweynaha galmudug iyo sidoo kale cid waliba oo dhinaciisa la jirta